assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kusoo kanalka fiifor samaynta muqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay ila qorshey abro sida ognahay bishii hore waa isla soo wada qorsheynay marka bishii hore gadaal ugu laabo waxyaabaha maaragtay aan ku shaqeey waayay iyo waxa ku shaqeey waayay sidoo kale kala saar waxyaabaha maaragtay u baahan inaad gadaal ku soo celiso sidoo kale iyo waxyaabaha aad u baahan inaad markasta sameeyso sidoo kale kala saar marka isku day intaadan marka koowaad April aadan qorsheysan inaad maaragtay aad bishii March aad gadaal ugu laabato oo aad dib milix u sameeyso aad aragtay yacni inaad tahay qof wixii uu qorsheeyay sameyn kara iyo qof maaragtay aan sameyn karin oo maaragtay disciplinekaas aan lahayn marka aaway maani April maxaa rabtaa inaad sameyso maxaa rabtaa maaragtay inaad aad ku darto wixii aad sameyn jirtay maxaad rabtaa inaad diiradda saarto maxaad rabtaa maaragtay inaad ka tagto maxaad rabtaa inaad iska dayso maxaad rabtaa inaad maaragtay aad dhaqan geliso ani ahaanteyda bishan soo socda April waxaan haystaa qorshayaal badan laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago shan mise lix kuwaasoo maaragtay ay tahay kuwa dhammaanteena aan wada samaysan karno dhammaanteenana aan nolosheena ku wada darsan karno mid koowaad sidaa ognahay April waxay noqon doontaa ramadaan ilaahay maaragtay marka koowaad dhammaanteena hanaga dhiga kuwii bishan barakaysan maaragtay ka faa'iidaysta sidoo kale maaragtay kuwii bishan barakaysan si nabada ku dhammaysta sidoo kalena maaragtay nasiib u yeesha inay soomaan ramadaanyo kale ee soo socda ilaah hanaga dhigo sidoo kale ilaah hanaga dhigo kuwii maaragtay waalidkooda kuwii nool iyo kuwa dhintayba maaragtay kuwa u duceeya ilaah hanaga dhigo marka aan usoo laabano bal maaragtay qorsheheena bisha April aan samaysan karno marka koowaad aniga April waxaa qorsheystay inaan laba jeer aan dhameeyo maaragtay kitaabka qur-aanka inaan laba jeer dhameeyo caadiyan yacni sanadka inta lagu guda jiro aniga waxaa laga yaabaa saddex jeer mise afar jeer inaan dhameeyo inta sanadkaas lagu guda jiro laakiin bisha ramadaan marka lasoo galo waxaa isku dayaa inaa maaragtay ugu yaraan laba jeer inaan dhameeyo markii aanan exams lahayn mise maaragtay iskuul aan lahayn oo April ay kusoo aado maaragtay mar aanan howlahaas qabanayn waxaa laga yaabaa inaan saddex jeer mise ka badan aan dhameeyo laakiinse maadaama hadda April ay kusoo aaday mar iskuulku furan yahay sidoo kale mid teeran waxyaabahaas ay iska jiraan yacni waxaa go'aansaday inaan laba jeer akhristo waa akhrisi kartaa ka badan saddex jeer haddaa waqti haysa guriga iska joogto si aad dhowr jeer aad u akhrisana waxaad samayn kartaa salaad kasta markaad tukato waxaad go'aansan kartaa in beijaj gooni aad akhriso tusaale ahaan salaad subax markaad dhameyso inaad akhriso adiga sideed beij mase toban beij mase afar beij intaad akhrin karto inaad salaad walba aad go'aansato kadib haddaad salaada subaxa duhurka casirka shanta salaadood intaas aad akhriso yacni inta aad rabto tirada aad rabto waad dhamayn kartaa kitaabka qur-aanka laakiin muhiimadda waxa ay tahay inta beej oo aad akhriso salaad walba yacni haddaad rabto inaad dhamayso saddex jeer mise ka badan yacni waxay noqonaysaa inaad halkii salaadbo markaad tukato inaad hal juus mise ka badan inaad akhriso aau imaano yacni qorshaha kale ee bisha April aan rabo inaan idinla wadaago April waxaa samayn doonaa hal kitaab ayaa akri doona yani hal buug ayaa akri doona sababtoo hal buug u akrinaya waxay tahay maadaama aan iska soomana yani waxyaabo kale ee yaalaan keliya waxaa go'aansaday inaa hal buug bis akri adiga hadaa rabto yacni waa ka badsan kartaa inta buug ee aad hayso aad rabto inaad akriso mise aad waqti u hayso waa akrisan kartaa qorshaha saddexaad ee April ah haysta ayaa waxa ay tahay saddex waraaqadooda la iga rabaa semesterkan inaan qoro laakiinse laba kamid ah inaan April dhameeyo qorshahayga kale yacni inaan halka kalena waxaan dhameyn doonaa insha allah meya dhameeyo laakiin labadan waraaqadood in inta lagu guda jiro bisha April aan maaragta labadaas waraaqadood aan dhameystiro u qorshahaygay noqon doontaa qorshaha afraad ee bisha April ah layaa wuxuu yahay inaa maaragtay isbuuc kasta aa isku dayo inaa maado kasta aa saddex saacadood aan akriyo tookadii horena qorshahayga way iigu jirtay tookadaana qorshahayga way iigu jiri doontaa sababta aasas u leeyahana waxay tahay hore waa idinkugu sheegay haddana waan idiin sheegay yacni markaa maado kasta isbuucii saddex aa akriso saddex saacadood aa akriso macnaha waxay tahay maadadaas haddii jabtar la baxshay saddex saacadood waad ku akrin kartaa maadadii wixii la baxshana isbuucaas ayaad ku dhamaysa sidoo kale hadhow markii exam la gaaray yacni inaad wax badan diyaariso oo jabtaro badan sideed jabtar mise toban jabtar ay isku kaa dul saarnaadaan yacni taas way kuu fududaanaysaa haddaad isku daydo isbuuc kasta inaa maadadii waqti gooniya aad akriso markaani waxaa go'aansada April inta lagu guda jiro inaa maado kasta aa saddex saacadood aa akriyo qorshaha kale oo bisha April aa lahaa doona ayaa waxay tahay inaa videoyo aa idinla soo wadaago yacni aanan dhihin waa soomanahay inaana dhihin o exam ii jiro inaana dhihin o inaa waxaa sameeya rabaa
oo waa inaan video duubin aan video aad uba aanan meesha ka saareen yaani qorsheyga ku darsaday in aan isbuuc walba ugu yaraan hal video aan soo duubi doono yaani naftayda ku qasbi doona laakiin waxa laga yaabaa isbuucii hal video ka badan inaan idin la wadaago mar walba waxa ku xiranta inta ay la wadaagi karo hadda laba in la wadaagi karo saddex in la wadaago inta in la wadaagi karo laakiinse halka xabo oo isbuucii ah yaani bisha abril inta lagu guda jiro ramadaanka lagu guda jiro midterm-ka waxyaabahaas lagu guda jiro yacni inaan halkaas video aan sameeyo waajib ay igu tahay bal adigana isku day inaad maaragtay aad samaysato april aad qorshe u samaysato waxyaabaha ku muhiimka ah maaragtana aad meel ku qorto sidoo kalena aad sidii aad u samayn lahayd aad maaragtay ka taxadarto aad waqti aad u samaysato mid kasta sidii maalintii aad u samayn lahayd yacni ila qorshe bisha markaa ku dhahaa yacni bisha si guuda oo qorsheyna laakiinse habeen kasta wixii aad biri samayn lahayd inaad ka fikirto yacni aad ka fikirto wixii aad bishan qorsheysatay tusaale waxaa irahada bishan inta lagu guda jiro inaa maado kasta saddex saac qariya waa isbuuc yaa dhaha soomaa yacni habeenka waa inaad ka fikiro biri saacadahee ii banaan oo aa maadadan akhri karaa biri saacadahee ii banaan aa buug akhri karaa biri saacadahee ii banaan aa waxaa samayn karaa yacni marka bisha goono u qorsheysatid isku day habeen kastana in aad ka fikirto mise aad qorsheysato waxaa biridaas aa samayn karto sababtoo biridaada inay ku qorsheysnaato yacni wax kasta way ka qurux badan tahay waxyaabaha ugu wanaagsan aa jeclaa waxay tahay inaa maalin kasta ii qorsheysnaata wixii aa samayn lahay adigana kugula talla inaad samaysid intaasaana rabo maanta inaan idinla wadaago oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu